Assalaamu calaykum. Mar kale waxaynu ka hadli doonnaa maanta mid ka mid ah haweenka taariikhda weyn ku leh halgamadii iyo dagaaladii waaweynaa ee dunida soo maray. Raasuuna Saciid waxa ay tahay gabadh liiska haweenka halyeeyada ee dunida soo maray taariikhdeeda si gaar ah loogu xuso. Waxa ay halyey la yaqaano ka ahayd halgankii xornimo-doonka ee Indonesia, cadowgeeduna inta badan ma uusan ahayn Jabaan ee waxa uu ahaa dalkii gumaysiga ku hayay waddankeeda ee Dutch-ka. Raasuuna Saciid waxay siyaasadda ku biirtay iyadoo aad u da'yar, waxayna samaysatay xisbi siyaasadeed ururka Muslimiinta ee Indonesia horaantii 1920-meeyadii. Dadka taariikhdeeda sida gaarka ugu sii kuurgalaa waxay sheegeen Raasuuna Saciid in ay u dagaalamaysay fikir diini ah iyo waddaniyad. Waxay jeedin jirtay hadallo sida dabkii oo kale afkeeda uga soo bixi jiray oo dadka qaar ay ku tilmaamaan hilaaca roobka. Aad ayayna ugu dhiiranaan jirtay in ay cambaarayso gumaystihii Dutch-ka, taasoo ay ku yeelatay naanaysta loo yaqaano goosha libaaxa. Maamulkii Netherland ee dalkeeda gumaysanayay marar badan ayaa ay khudbadaheeda joojiyeen wayna xidheen, marna waxay xabsi ku hayeen muddo ah 14 bilood. Markii ay ciidamada Jabaan qabsadeen jasiiradda Archipelago sannadkii 1942, Raasuuna Saciid waxay ku biirtay koox taageeraysay Jabaan, laakiin waxay u adeegsanaysay in ay ku sii wadato halgankeeda xornimo-doonka. Markii Indonesia la eego, dagaalka ma uusan dhammaanin xitaa markii laga adkaaday Jabaan. Dutch-ka ayaa ku soo laabtay si uu gumaysigiisa ugu soo celiyo waddanka. Markii hore waxa uu garab ka helayay waddanka Ingiriiska, kadib waxaa xigay dagaal culus oo socday 4 sannadood. Waxa uu dagaalkii ku dhammaaday in Dutch-ka uu ku aqoonsado madax-bannaanida waddanka Indonesia sannadkii 1949. Doorkii ay arrintaas ku lahayd Raasuuna Saciid lama ilaawin, waxaana loogu magacdaray mid ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn magaalada caasimadda ee Jakarta. Urur awood leh oo u ololeeya xuquuqda sinaanta iyo waxbarashada oo lagu magacaabo Raasuuna Saciid ayaa hadda ka mid ah ururada farakutiriska ah ee ay dumarku leeyihiin ee ka jira waddanka Indonesia. Raasuuna Saciid waxa ay dhalatay bishii Sebtembar 14-keedii 1910, waxaana ay ku dhalatay waddanka Indonesia. Sida oo kale waxa ay dhimatay Novembar 2, 1965, waxaana ay ku dhimatay caasimadda Jakarta ee waddanka Indonesia. Gabadhani waxa ay taariikhdu sheegtaa in ay ahayd hogaamiye siyaasadeed, sidoo kalena guulo fara badan u soo haysay waddankeeda. Mm-hmm.